gududii wada hadalada u qaabilsanaa garabka Jamaal Cali Xuseen oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Star TV ayaa iska difaacay eedeymo uga yimi aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen. Shan sanadood ayaanu Jamaal la soo shaqaynaynay. Shantaas sanadood badaacad baa lagula shaqaynayay. Markii xisbiga iyagii kulmeeyay iyo xukuumadda dhulka dhigeen, waxaanu ahayn raggii ka tegi waayay magaciisana ku dagaalamayay. Jamaal waa tan gaarsiisay markii kulmiye magiciisa soo saari waayay inaanu dhaa waanu hakinay wada hadalkooda. Waa isaga magiciisa Badmaax goonihan markii loo wareystay wuxuu yidhi, wani aanu wax kale umaan raacin Jamaal, waxaan ka baqay gaarigii uu siiyey inuu dibi kala noqdo. Jamaal wuxuu ii sheegay aniga gaarnimo igu sheegay. Wuxuu yidhi, nin haddaad guri leedahay lagaa dumiyo magdhowgeeda ayaad ku leedahay, saciidii kaa dumisay maaha? Waxaan ku yidhi, haa ninkaasaad ku leedahay, ee ma ka helaysaa? Waxaan si ku weydiiyey, maarjinkaagu waa inteen le'eg, lacagtaa duulaysa waa inteen le'eg, dadku miyi ka weyda waddani baa laga soo qaaday dee. Yaa waxa kale oo meesha ku jira oo aanaan dadkaba u sheegin, Jamaal wuxuu noo keenay oo afarnimo noogu keenay in shanta iyadii oo nin ka reebay ninuu ka reebay laba kalena uu ku daray inuu yidhi bil walba waxaan laydinka soo qaadayaa kulmiyo $1,000 oo gunno ah ilaa inta muuse helayo. Annagu xalganka aan ku soo jiray Jamaal meel gaarsiiye bay naga hayd, saraxnimadiisaas inay natiijo wanaagsan ku dhalata baan 4 sano usoo halgamayn. Annagu waxaan u hiilaynay Jamaal Cali Xuseen maantana haddaanu musharaxnahayn guddoomiyahayna isagu uu yidhi garabkaygii aad sheegateen ma doonayo, annagu garabkiisa aanu ku faanina waxaanu la baxaynaa garabka aqlabiyadda ucd ayaanu anagu nahay. Salabaan Cilmi Siciid, Salabaan Kiiko, Star TV, Hargeysa.